السلام عليكم شيكرين أمان وحي كو سابسن تهي جبادان أيا وحي جوغي جيرتي قريجة سدوهديد وحين اللي دقني سدوهديد يانين كيغا لكن وحي هيد سدوهديد إسلان كالي دي جوغتي انت فراها بدن لا وحي او شيكين جيرتي جبادان جبادونا انت فراها بدن لو اسك دقي سن جيرتي باي وحي او اركيسي قف وين إسلان تو مرمر وحي هان جيرتي قف مسكين او جبادا لا شاكي سنسا مرمرنا وحي هان جيرتي قف لغوكو او جبادا يارون عنايسو دونيسا inay ka shaqaysiiso oo aan fadhiisin halwal bay shaqo ka qabanaysan waa ay joogi jirtay siday caabo uga soo saartay dhaleeceyn ay hadho toola gabadha ku qabsato gabadhu maalinta waxay ilowday saamoon dhulka kaga dhacday oo meeshana kama qaadin xilligi meesha nadiifinaysay islaanti saamoonti waa ay aragtay gabadhiina dharkii uska kahaa ee meesha ka qaaday waxayna geysay qasaalada islaanti markay aragtayna gabadhi dhar meereysto ayay yara sugtay markii dambe hadana uu yeedhay ku tiri hablaayi kaale waxaan rabaa in aan kuu sheegay gabadhi way timid waxay ku tiri hooyo maxaa dhacay dhar ayay meereyd iga soo dulka ise maxaa dhacay oo kugu dhaca la qaylinaysa markaasay ku tiri suuligan imika ma soo nadiifisay oo ma kaa dhaba maanad wax ku arag suuliga markaad nadiifinaysay markaasay ku tiri may hooyo soo ka nadiifa aan soo nadiifiye islaantii ayaa ku tiri markii dambe madin dhalaada ee saamuunta waa maxay markaasay ku tiri waa saamuunta boomaan fiirsan markaasay ku tiri waa tan hadabe dib ugu cali meeshan nadaafadda iyo dhanna waxba kama jiraan maanta nadiifinaysay anto gabadhii dhaleecaynaysay meesha ay ka baxday waxay tiri tan waa maxay aan waxba ba arkayn waxay iska dhigaysaa inay wax noo nadiifinayso gabadhii markii dambe haddana waxay dib u karisay qadadii iyadoo si xun loo gumaysanayo oo aad iyo aad uga murugaysan markay intaa dhammaysatay gabadhii ay hadana waxay bilowday inay dhulkii dhaskii ka masaxdo meel walbuu dhasyaalayn ay ka nadiifiso markii dambena gurigeyga ay iska soo seexatay qolkeygii sida iskaga raaxaysato islaantii baa bilowday wax walbay gabadhi qabatay inay kow ka soo bilowdo markaasay tiri maandurba ayay sidan ku dhammaysay shaqadii waa inay wax walba soo eego iyadoo cararaysa ayay gabadhi hadana soo dul istaagtay gabadhi laakiin markaa waa ay sii seexatay dharkeygii bay soo eegtay waxayna ka soo wada gurtay xaragga gabadhiina way ag keentay waxay ku tiri kakac meesha dharkan waa wada usqay habad nadiifina ma jirto si deg dega ayaanad u meedhay gabadhi baa ku tiri hooyo soonigun iminka meydhayay maxaa ku dhacay sidee buu uskagu noqon karaa waxaan meydhayay maantoo dhan markaasay ku tiri ma garan ee wada eeg dhaskii oo dhan ayaa ku yaala ee kaalay dib igu meydh oo iga hagaaji dharkan markaasay ku tiri hey hooyo aniga ayaa nadiifinaya orod iska soco adigu iska seexo gabadhi dharkii intii hadhayna waaay meedhay wayna wadhay markii qalaleenna waxay bilowday inay dharkii oo dhan kaawadayso oy si nadiif leh uu nadaamiso hadhow toolana ay iska yara jibsato markii haddana qolkeygii iska gashay oyna sayis lahayd ayay haddana islaantii dharkii sidii oo kale ay u soo baadhay gabadhiina waaay wada dul timiday dharkii dhannaaye loo kaawadeeyeyna waxay ku soo gurtay suuligii sida u kala eegto ka nadiifka ee kii kale waxayna aragtay islaantii iyadoo ay isleedahay waxaasoo dharaba inayna nadiif ahayn oy ogaan gabadha sideen ugu gelayso gabadhi bay ku tiri waa markii saddexaad aan kugu idhaa dharkaygu waa uskage maxaa kaa qaldan maxaa dharkan igu meedhi laaday ma anigaad rabtaa inaan meydho markaasay ku tiri hooye maxaa aan kuu sameeya anigu inta meydhi karay waa intaase maxaa aan samayn karaa balkeen imikana markaasay ku tiri xabad nadiifi ma jirto waxaad kaawaday soo dhanba waa uskag ehoo iga soo nadiifi haddii kalena inakaygan kuugu yeedhaya markii dambe gabadhii way ka soo qaaday waxayna bilowday inay iyadu gacanteeda ku meydho oy qasaaladiiba iska dhiiso waxayna bilowday inay dib haddana u wadho oy nadiiftii ay kala ilaaliso sidayna iskugu dhowaan inakaygu markuu soo noqdayna islaantii waxay ku tiri hooyo gabadhan waxaa soo dhanba igu samaysay maalintii dambe islaanta waxaa u timiday gabadh aad ay u jecleyd oy walaashay dhashay gabadhiina gurigii si wanaagsan bay ugu soo dhaweysay maxay ku tiri maxaad igu iman weyday habaryar markaasay ku tiri habaryar iminka waxa aan ku jiraa fasax fasaxaasaan isiri habaryartaa soo booqa ee habaryar sidee buu kugu yahay meesho markaasay ku tiri howl aan gabadhiiba ahay ma hayo gabadhiina naqaska ayaa aan ku dhejiyey mad rabtaa inaan iminka kuugu yeedho kaale wax noo kari oo gabadha wax u kari iminka ayay ka timiday safare gabadhii kale ku tiri habar yartan kuma maqlayso waa maxay sidanay tahay aniga ayaa kuugu yeeriya isiisug waa maxay qofkan bilaa ixtiraamkii gabadhiina waxay bilowday inay gabadhi u yeedho iyadoo qaylinayso guriga ka dhex yaraadiso markii dambe qolkeygii bay ugu tagtay ku tiri naa kaale waan gaajoonnaa safar ayaan ka imanay kaale wax noo kari wax noo hagaaji dharkana ii laalaa
markaas ay ku tiri gabadha aanu jaariyad kumeeyo waxa sameysa faraaya ku jaalay wax karto aniga waxa lay dirun islaanta weyn iyo ninkayga gabadhii weeyada oo yeesa ku soo noqotay islaantii markaas islaantii ku tiri maxaa ku dhacay looyisa markaas ay ku tiri way sidaas bay ugu tiri waxaanan u maleeynaa inaanan gurigan kamid ahayn aanan iska noqonaya gabadhii laakiin markii dambe gabadhii kale way ka soo daba daadagtay islaantii ayaa ku tiri maxaad gabadhaydayna sidaa ugu gashay maxaanad ugu tiri guriga kamid midahayd waa maxay waxaana samaynaysaa naamaaniga ayaa dadka horteeda igu ceebaynaysaa markaasay ku tiri anigu waan daalanahay gabadhana uma shaqayn karo way leegtahay iyadu ha shaqaysato waa maxay waxaan odhanay gabadhii baa ku tiri maymay aanu ma rabo inaad islaysiin waan iska noqonayaa gurigii hooyadii ayaan dib ugu noqonayaa markaas islaantu ku tiri dhaqso gabadha raali geli anigana i raali geli wax walban kaa codsannana iminkadaa soo samee markaasay ku tiri waayey hooye iga raali noqo gabadhii kalena inta ku jeesatay ku tiri adiguna iga raali noqo labadiina waxaad rabtiin waan in samaynayaa ninkiyagii markuu imiday ayaa habeenkii ku tiri sidaas waa laygu hayaa waxaan rabaa inaad hooyada igala hadashid markaasuu ku yidhi anigu hooyada lama hadli karayo anigoo yar bay soo korisay wax walba waa inaad qaadatid oo disamirtid gabadhiina waxay aragtay inayna cid u dadaalaysay cid garabkeyga joogta aynay arkayn waxayna bilowday inay iska aamusto oy wax walbay u diraan iyadu gacanteeda ku qabato aroortii xuli hore ay soo toosi jirtay sidayna ugu qaylin cunto macaana way u samaynaysay iyadoo cuntadii u wadda ayay gabadhii waxay ka raasatay islaantan hadalka badan leh ee mar walba rabta in lala sheekaysto waxayna ku lahayd telefoonka iska dhig markaasay ku tiri habaryay horta waxaan kuu sheegayay orod gabadhan ku meerayso oo haddii aad rabtiidna jabi markaasay ku tiri waxaabaan rabaa inaan jabiyo oon hooyaday dhowr cisho u diree maxaa aan sameeyaa gabadhii islaantii waxay ugu talisay inay saliid meesha gabadha ugu shubto waxaana la bilaabay in saliid loogu shubo islaantuun arkayna sawiraan ayay gabadhii ka qaadatay gabadhii oo kale soo daadegaysana meeshii ayay saliidii kabihii la gashay halkii baynay gabadhii ku kuftay oo ay ku jabtay waxaana jabay jilibkii aad iyo aadna wuu ooyday waayo aad buu xanuun kulnaa markii dambe cid u soo baxda waa la waayey ilaa ninkaygii uu meesha ka qaaday waxayna gabadhii dhakhtaraddii ku tiri in yar cisho kadib waa laga furi doonaa waxayna noqon doontaa sideedii hore si ka fiican ninkii baa ku yidhi saliid ayaa dhulka ku daadiyey maadiga ayaa ku daasaday gabadhii baa ku tiri ma garanay cid ku daadisay sidii baana gabadhii markii dambe guriga lagu keenay islaanta ayaa ku tiri naa maalin walba maan kuu shaqaynaa maana soo toosayn oonad maalinu hawsha naga qabanayn maanta bal soo toos oo isku day markaasay ku tiri hooye ma kici karayo ilaa inta lugta layga furee haddii aad rabtidba cuntahay keenin ee iska fadhiiso gabadhii markii dhowr cisho islaanta u shaqaysay islaantii markii dambe ku tiri waa aan tegayaa dibna uma soo noqonaya haddii aad iskukii waaweeshidna waxaan tusayaa waxyaabahan oo dhan inakaaga iyo inaad adigu gabadha jabisay islaantiina waxay qiratay inay gabadhii kala dulmi ka gashay iyadoo cararasay u tagtay ku tiri hooye waxaasaan kugu sameeyey iga raali noqo oo inakaygana ha u sheegin waa aan ku baryayaaye gabadhii ayaa ku tiri waxba kaama soo qaaday hooyadayo ee kale ayaa tahay ee orod iminkana gabadhan xun gurigay nooga arhiy islaantii waxay qaadatay amarkii gabadha gabadhiina guriga waa ay ka saartay waxayna ku tiri ha ii soo noqon sheekadeeniina intaasay ku dhammaatay.